laba qof waan salaamay, afar ka dhiga waan ina salaamay, sideed ka dhiga waan ina salaamay, labiyo toban ka dhiga waan ina salaamay, shan wareerahan maanta Finland ba isku qabanay. Axmed waan ku salaamay afartan qof aan haystaa. Waa inuu kuna sheergareeya yasmin ii sheer garee filsin ii sheer garee xamda ii sheer garee maanta waa la ishayaaya ii sheer garee kala kicis maxaa leeda ii sheeg faada maxaa leeda kala kicis ma kala kicis kuma tuurin boqol qof oo haysta afar boqol hadduu gaari waayo intaa ku jirtid lalama hadlayo way imaanayaan rag shergarey xataa ma la dhahay shergarey ciidamadaada waa inaad barisid adiga soo bax afar kun way rekordkayga so far waa markii shantii su-aalood macdareen bay ahayd ishek markii rekordka afar kun wallaahi horta inkastoo maanta su-aal i weydiin rabtid kulul wallaahi anigana laba su-aal lay wataa markii waan ogolahay anigu haddan inii sheegayaa facebook intay igu jirta laba boqol iyo toddobaatanka qof ballan inaan saaxiibkii cabdiqaadir booska inaan su-aal kasta oo inigu aa rabteen inaa weydiisaan inaan anigu weydiiyo see waaye ma hadlun bay wadeen waanu ku salaamnay maslax okay xagaa nambarka soo dhignaa maya ayaga qoranaya nambarka qorta qorta u yeri yeri eber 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 u yeri kulaha war fiiri nambarka meesha ku qoblutaan ma loogu yeri inta ku qortay nambarka waxaa ku qortay nambarka jaahil iyo jaahil kale loo already waa galan life ma qori karo waa ku jirnaa ana ceeb maya afka yeri eber afar eber afar waa ana idin sheegay blast nambarkiisa ani furaha la yaqaanaa qorta cidii u baahan saddex shan sideed afar qalin iyo warqad soo qaato adi kugu soo celinaa laakiin alcadaala waxaa rabnaa aniga su-aashaa rabtid oo caloosha ku jirta iweydii ninkana weydiiye ana dhadhexaadna ma jiro laakiin ogoo wariya boja soo kale boja waa ku salaamay saaxi laakiin eeg waxaan sabana mataqaanaa fatush campo iyadu fatush waxay degta stockholm waa siyaasad bay noqotay adiga wa xerteeda waad matiimkaga wallahi lcadim maanta fatushay sheergaree facebookgeyga su-aalo siyaasiyiina thank you maslaxow lambarka waa kaa sheergareesta lambarkii maslaxo kaa soo dhigay dj maslaxa okay intan waa ka yeerinaa saddex shan sideed afar lix shan laba shan eber eber lix shan mar labadan kusoo celinaa saddex shan sideed afar lix shan laba shan eber eber lix shan laakiin adi bishaa kuusuusha lama soo wici kara nambarkaaga bisha ku xasuustay wax badan baan ka faaidaystay bahalka facebooka sida loo soo geliyo wariya booj waa ku salaamay boos adama siyaasadaa ku jirta tiam siyaasada daata gacanta soo taag inta qof ee siyaasada soomaaliya jecel like taabta intaan telefoonka saanaa noogu dhigi lahaa laakiin caafiyo si ka fiican leefka adinka ku jirtiinaan sameynaynaa maxaa la sameeya war maxaa la sameeya ayagoo ku jiraan samey ya mala gadiin waa gadiinaba okay qoran kanaa ka fiican soo ma wallah si toosa dadka loo arkaa ka qorax badan waayahay laakiin qoraalkii ma akhrisan karo qoraalka muhiim ba qoraalka anaga arkeena inta ka arkeena waa akhrisan kartaa qoraalka laakiin sidan labadeennaba waxaan ula arkaa si waadix ah arsana leenu arkaa maanta waxay waaye okay programka maanta wuxuu ku saabsan yahay marti aan u ahay walaalkii qaaliga cabdiqaadir boosko dhammaantiimaxaa uga qaban weyday oo marti aan u ahay finland cawada bulshada waqti siinaynaa hadal dee saan inii sheega finland baan joogaa caasimadii finland helsinki ama helsingfosh walaalka cabdiqaadir booska cabdiqaadir booska markaa shanteedii su-aalood ayaan rabay inaan weydiiyo anigu shantii su-aalood aad daawateen lambarku waa kaa lambarku waa sax maxamuud dhaqane lambarkaa soo qortay waa sax walaal
marka shantaydi su'aalood ayaan rabaa inaan walaalkay aan wareesto marka wixii nuu hoto wala sheergareey ma wala sheergareysan aduu ma sheergareysan ani mar hore faado ma sheergareysan yeah okay okay su'aashaydi ugu horeysay su'aali baan noo bilaabaya horto intaada su'aal ii gelin Subeero shan su'aal aad jirtaa dadkina u sheegay rabaa xirtida dadban kulama socdaan way ana hadii sheegay lama sharaxin shanta su'aalad qof kastaan ka wareystay shanta su'aalad waa ka daawatan hore waa awale aadan skilaachi shugri sindiko siyaasinti aan la kulmay xamar nimcaan ilaa yurub geen iyo hoodan cabdiraxmaan war way badan yihiin shanta su'aalad marka qofkan wareysanayo shanta su'aalad ma oga wallahi alcadiim ma oga wallahi waan dhaaftay waa wallahi aan bataas waa ogtiidin ba ma oga shanta su'aalad mid kamida aya ah sawaya de aniga sa waxa ogolaa wax walba marka shan su'aal is weydiiyo hal oo ka aamus wa jirtaa waa ka aamusay wa jirtaa hore taas u dhacday laakiin ugu wa skilaachi baan su'aal weydiin discussion salaam hadu daawanayo inaad jawaab qasaba wuxuu yiri no comment dad badan ba ka xanaaqo yiri no comment ma yiri no comment wa jirtaa hal xaqofka hal mar uu xaq u qaaday ama tii ay noqotaa wallahi ma sheegi karaa midka ee noqonaysa ma sheegi karaa laakiin waxaan hubaa inaad xaq u leeyahay no comment mid ah way iyo golota way marka laban ku hoos gelinaya afar waxa ka jawaaba hal waan ogaa fatush wa fatush ay shaqo salaad soo diyaar garo share garee fatush aad ugu video gan way su'aasha ugu horeysay aan ku weydiinaya waxa weeye magacaago saddexan xaafada ku dhalatay muqdisho wa taas waa ina muqdisho ku dhalatay waa loogyahay laakiin oo magacaago saddexan iyo goorta timi dalkan finland magacaygu saddexan waa abduqadir ali siyad waxaan ku dhashay xaafada argentina ee degmada Kaaran magaalada Muqdisho halkan waxa ay 2013 su'aashaydi labaad sheekamaan dhowtoon mar dhowtoon aan ka sheekeynayne siyaasadda hadda maanta de ragga top 3 top 4 baan oran karaa siyaasadda social media number 1 ayaa ku jirta adiga iyo deena ma kala asxaabteena sababta siyaasadda kugu wacneed wadiga hadda iga sheekeynay in yari taabtay laakiin waxaan rabaa oo aan ugu kaga jawaabo ku yiri dadku waxay dad baa jiray inay aan noqdaan oo rabaan inay yani inta Facebook soo galaan dowladda ku tufaan ama dowladda mucaarada ama muxaafid laakiin waxay iga sheekeysay in ay waxani ay waxaagii hobbiga ahayd adoo yaraa waxaan rabaa inaan in yar ilaa anigu hadaladaadi dib uma soo celin karo laakiin waxaan rabaa inaan u sharaxdo dadka inaan waxaan wax maanta iyo filan ka bilowdo aad uma santahay waa su'aal wanaagsan tan waa ka hadalka taariikhda qofka aniga inaan siyaasad ka hadlo waa hobkayga waa balwadeeda waaye waxaana jiray 17 sano markii aan la jaanqaaday hab nidaamka Soomaaliya iyo wacyiga Soomaaliya ka jiray xaqiiqda Soomaaliya ka jirta markaan fahmay ilaa hadda aan ku jiro shaqadan waa 17 sano anoo jira ayaan bilaabay haddana dadban sodonki ayaan iska maraya xilligaas aan soo bilaabay ilaa hadda waa balwadeeda dadka iyo qaanay Muqdisho degan aniga waxaan meediyaha Soomaalida idaacadii Horn Africa Capital Shabeelle iyo Banaadir Soomaali Weyn Simba afkaartida ayaan ka cabiri jiray badi Soomaali farabadanna meeshan ku jirtan way ogeyeen oo magaalada Muqdisho joogta ma okay hobbigaaga ahad hobbiga maxa kugu kalifay leen dadku hobbiga waxay leeyeen ama muusig de ama school de ama kubad cagta de kubad inay ciyaarto tan uga kubadna balwadeeda ahad siyaasad waxa balwadeeda ka dhigay ariga waxaan ahay dalwaayil dalwaayil mudradi may dalwaayil waxa lahaa hooyada iyo aabaha marka weynaada cunugii dhalan way aya dalwaayil hata ilmaha kale ka aqalbaday abaabala wallahi wallahi baan ku bishigay marka loo fiirsho uradkeena iyo aniga markii la fiirshad waa dabcan uradkeena way daawanaya iyo aniga markii loo fiirsho siyaasad asal loogu maymaado way dal waayil wuxuu kaga faa'iido badayahay lalinta kale hooyadii iyo aabi oo siyaasad ka sheekaysanay oo weynaado jacayl ka weynaaday oo leh dalkan yaa ku soo duulayay intee dowladda iska qabalaada maxay dowladdu dhalaada markaas aan dhashay way wixii ugu badnaa marka aan ku soo barbaaray waxa ay dalkan maxaa haysta way anigana wali waxaan ku dhigana dalkayga maxaa haysta way taa wanuu maneena waan la socdaa in radioga disa adiguba sheegtay aad iyo aad qoladan la yahdo al shabaabna waa dadku ugu horeeyay a gali jirtay ama a fikradada ka diiban jirtay waa sax taasna maxaa ka oran lahayd wallahi shabaabka inkastoo aan afkaartu ay aaminsan yihiin aniga aanan jeclayn in qof islaam la dilo in dadka la handado in dadka xoolahooda qasab lagu qaato waxay hadda bilaabeen maaha waa weligood waxay wada jireen waana ka hadli jiray nafteeda qatar way ku goshay arrintaas haddana weli waxaan taaganahay shabaabku haddii rabaan kalsoonida shacabka waa inaan xoolaha dadka la dhicin dadkana la dilin laakiin fikradaha kale waa okay waa socon karaan kuwaas marka waa kuugu horeysay aad geli jirta of course waa ka hadli jiraa kasoo ayga ma jirin markaa muqaawamada jirjirta
سنه كبيره مركز الا 2006 الى 8 مقاومه وحلا مقاعد مش كشغل ايا كجرت كدب لكن حزب الاسلام الشباب يوم لكن جبوتي وقتي شيخ شريف المدحين النقدي واقول لك الجبهه الشباب كفرعي شباب كمرك الى هذا ولا نور كوز ان كسو غدون تاريخ النشاط فينلاند باتيم كورما مركه حقنا اكبلوداي siyaasadda ina meesha ka sii wadid iyo hobbigaaga aha halkan iyo meelaha kale Europe aniga filan igu ma horeeyin Europe kala soo maray waa ka soo anbaqaaday waa waday wadan kasto tagay ilaa Turkiga aan waday ilaa halkan waa goobta ii saamixi kartaa inaan si toos u hadlo afkaarta xorta ahna la isku wadaarsan karo halkan marka halkan waa media waa xor qofku waa xor wadankan waxa arta sheegi kartaa inkasto aysan wadaagsanayn waxa arta sheegi kartaa inaa u hadashid haddana si arraaq leh iyo asluub leh inaa afkaarta Soomaalida waxaanahay dadka Soomaalihii yihiin labo qof cabsanaayo oo runta og ee qof aanan baqayn marka dadka baqayn ugu tiri dad badan oo iga cilmi badan oo naga aqoon badan ku jira laakiin way baqaan way baqayaan dadka maxaa talo kula sinaa laa waruurta way jiraan dad sir haya laakiin baqanaya hadii aad cabsato waxaad gabtay kaalinta dalkaada dadkaaga iyo diintaada taas aad gabtay ani sidaa aaminsanahay waxaad noolaato waa 70 sano haddii runta la dhimato maxay macna leedahay marka waxa leedahay dadkana daawanaya iyo dadka xogta haya in fiir hadda xogta dalkeena oo qof kasta ogsoo waxa kamid ah in dowladaha shisheeye ama carab ha noqdaan ama ha noqdaan dowladaha cadaanka ah in dalka Soomaaliya halkan uga taagan yihiin oo imaaraadku soo ordaya qadar soo ordays xaalana la fadhiyo dadkeena way ogyihiin haddana dadkeena ruwaayada u shidan madaxweyne Soomaaliya war kuwan Soomaaha kuwa xaalana aan warkihiin kuwan Soomaaha kuwa dhulka aan warkihiin kuwan Soomaa si kuwa Soomaaliya hooyada Soomaaliyeed ee jidka ku umaraysa warkiin kuwan Soomaa kuwa agoomada aan warkiin kuwan Soomaa kuwa hooyooyinka iyo aabayaash aan ilmaha haysan oo lacagta haysan halka ay seexana aan warkiin maxay madax ka yihiin marka aan kuwa saasada ku jidila kan kaliya ma ay kuwii ka horeeyaba haddan taas soo wada dad badan baa kugu sameeyay waxaad Cabdiqaadir Booska dowladan hadda ka jirta Soomaaliya ayuu ku kacsan yahay oo mucaarad uu ku yahay taa maxaa fursad maanta ah haysataa ka jawaab leed siyaad bar Allah u naxariisto wixii ka dambeeyay anigu lama dhacsanayn laakin hadda jooga iyo kuwii ka horeeyay kulligood siyaad barre anigu ma arkin nidaamkiisa wax kuma baran kuma soo korin laakin hal mid ayaan ku taageersanaa siyaad barre maxay tahay sababta siyaad barre buug historygiisa waxa ku yaala in dal shisheeye uusan dalkan intuu imaado wuxuu doona ka samayn karin intaasan ku taageersanaa waxa kale muhiim ima ahna oo dhacay iyo dad oo dilay iyo wax waa la isdilaa aduunka dhan oo ragaa tala weesa Ethiopia iyo Kenya waa aragtan Uganda waa aragtan dad baa iska saaran oo la dilaa waxa macna ma sameeyso laakiin in dalkan la ilaaliyo borderkiisa siyaad bar waxa weeyd waxiba ilaa kusoo dajiye inta sanu jala wixii ka dambeeyay laakiin waa dad calooshood u shaqeystayaal ah oo wadankan ama qadar feeri waa aragtan qadar waa soo orday imaaraadku waa soo orday Ethiopia waa soo orday Kenya maxaa laga soo doonaa dalkan ma jooga libaax iska waabin kara ma jooga ma Kenya ma jirta dhubli mise kasmaay waqtiga siyaad bar jooga mise Ethiopia dadkada hobi iyo dadkada baraawo iyo kasmaay wax ka qaadi jirta ma imaarad iyo qadar la kala eelin jiray de dhulka aalna waa inaan qirnaa inaan dhulka jiifno su'aashan aan dabar raaco dad caloosha u shaqeysay setatri oo caloosha u shaqeysto dantooda raaca maanta labadii weyn weyn ognahay mucaarad iyo muhaafad dadka social media gacanta maanta ku haya adu kamid tahay in lacag ay qaataan ama dawladda taageer ama dawladda ka soo horjeed taas maxaa ka oran lahayd aniga wax kasto waa iibsan karaa laakiin hadalkayga iyo afkaarta aan qabo ma iibsan karo $200 iyo $500 nin inuu ugu nacamleeyo oo nacamleyska hadduu siyaad bar aan lahaa xitaa $100 waa qaadan lahaa laakiin dalkayga la iibsanaa inaa $500 siisto damiirku way diidaa ma jiraan maanta dad qaata lacag inay dawladda taageeraan iyo inay dawladda ka soo horjeedaan dawladda in la taageero dad lacag ku qaato laakiin mucaarad lagu noqdana because ma jiraa hada mucaarad miisaaniyad isbixin kara shan kun oo qof nin mucaarad oo lacag siin kara aniga hada ma hayo laakiin in dawladdu ay awoodo miisaaniyad dhaqaale oo social media inay lacag ku bixiso waa waxaan u dhaaran kara aniga laakiin nasiib darro dadkeena qaar ma ogaan way hadii ogaadeen waa ogiinaa of course hadii ogaadeen hadii ogaadeen ninka qaabilsanaa taqaanaan xafiiska qaabilsanaa taqaanaan dadka la siiyaa taqaanaan dadka dawladdu waan dawlad waligood ka hadlin oo hadda ka hadla taqaanaan wayna fantaan way mu'arad iyo muhaafid ba labada dhinacba inay lacag bixiyaan taas way cadeysa ta su'aasha kale aan ku weydiin lahaa okay siyaasad weyn ku jireena ama de fikirkeena weyn ka hadlayna laakiin ma jirta mar Cabdiqaadir Booska uu isiri war dalkaaga adigu maxaa u qabatay ila madama alleedahay khalada badan baan arkaa wax badan oo wadankii ka dhacayaan arkaa dadkiina indhaha u furaan rabaa
in wixii leela arkaa leela leela arkaa ayaan rabaa mar quliyo markaad ugu maystiri warniyo sanayn sameeyna sana fiicana walaahi Subeer oo habeen kasta ku wacdiya qaarba ifaam inaan qabiil ka socdo qaarba ifaam inaan lacag soo qaatay laakiin wuxuu ilaah subhanahu wa ta'ala marqaati iga yahay inaan dalkan u jeedo in cadow bahal galeen ah uu noqday dalkan kaliya xasan sheekh بهل قلين كان ووجري شيخ شريف ووجري عبد الله يوسف ووجري وعبد القاسم ووجري علم هذا ووجري فرماج ووجرا ووجدنا لكن وحى قبل ما يقف كي إسكينتر لكن سؤالش كم أجواب أضو ذكر عليها سؤالش ذو حياة هاد ما استري تلوين يفكر ضد كي سي أو وريارة هن لين عنا نقول قاعنا صنع ندل كي نوسو عشان كرنا أما صنع عدو إسكين دفاع كرنا أما صنع إنه هبون مستين تاض وحويه وروا خرد وح صفرتهم بكون في عصويه نيجاتيف كا وح باستيفا مصوب عندك زا دل كان وح كليه هرمر أكو جارك رسويرو وما أنت شاكي أو شيء جاي واحد حلمت قف كم هذا أحدي ويهاي ننحن وأن دل كان كدفاع كرن عدوجا وأن دل كان آياتين كيسة كتلين كرن هكو تاجرن قبيل أسك تورنو بروي جرن دون خو صوص عضو إن دت كان أي وبهي النبض وارت marka at least hormaray sameen kara laakiin hadii ninka xun aan taageerno oo aan dhan waa in adeerkay kan waa kugu qabiil shalo qabiil aha babababa aadan galno isagana wuu naga faa'iideysanaa anagana gablankana ku jireynaa otomo makana taladeed waxa taa marka dadku waa inay ka fogaadaan qabiilka qabiilka ah taasa talayga way dadka adiga kugu abaara ee ku yidhaahda qabiil ahaan ba dawladdan hadda Soomaaliya ka jirta mucaarad ugu tahay maxaa taa ka oran laad aniga xasan sheeb oo aan mucaarad sanaa dadu ii xiga waxa uu mucaaradsanaa waa dhigi kara xasan sheekh waan in laan dheer ah xasan sheekh waa ogtahay qaladaad badan dalkan galay asagay kooxdiisa lacag qaateen dambi jidid baa laha dantooda gruubka dantisa ilaashan jireen laakiin danta Soomaali ma ilaalin jireen waa ka hadli jirnay okay xasan sheekh aniga in adeerkay waa hadan qabiil jecel asan difaaci laha xumaan iyo sabab ku difaaci laha waxa ugu soo horjeeda kan ku arkay wax ka daran saasa marka aniga inaan qabiil ka banaanka ay cadeynayso dawladdu ma kulan soo xiriirta dawladda ha okay maxaa istaaga dawladdu way la soo xariirtay laba arnay ugu soo xariirtay waligeena inta kama sheegin maanta ka hor ma sheegin way laakiin waa maasanta tiraa tidi meshii ka sheegtay waxa waxa ku qurux badan yihiin waqtigeeda salaadna waqtigeeda la dukada laga hormaro aniga dawladdu way la soo xariirtay waxa igu tiri nala shaqey waan ku iri maxumo waa hadalka ugu wanaagsanaa waana markii ugu horeysay ee dawladdu Soomaaliya soo xariirtay way dawladdu had shaqey la soo xariirin laakiin dawladdan شخصي أعتقد أنا أقانو ضد كي قانا مقعيس مرة بو إن شيء وقف حقنا نحن برتاي والجيس ما هنا قف كاس أي وير الدولة دن للشقي وحكو وير الدولة دن أنا ومسو هرجي القبيل ومسو العك مرة وحبك مرة وحكلي ومسو هرجي ذا شعب كإلا مرن هبابي أو بين لو شيء شقدي حصل شيء شخص ليف كتجن عدو دن يمد كدرن مركل الله مش قين كر أوكي حدية تأثير تو الكلي وحنا وصل مسا أمس بيشين قاعد كون دولار أوكي حكو جوابت وحنكو إيري أرتي أمانة دارن أو لعق هذا لكن آموس أو لعق هذا وفي عنده وعير هدي أنا لابد بالآموس وحن وبالودي ذم ما أفكره مرك لعقت إنه كه قصارى لابد بالواقع وأنا هذا مرك إنا إنسان إسكت دين أيك وروح بنتا كل ما ذي الناس في رسم وين ساسا مرك سيد قبته والله ينده مرت وين وين كن دولارنا هدي لابد بالهدا آموس ده بال معه بريش يجي لا يجوز بعده وارو مسقيل وين سؤال شو اسمك بعد الصطة رتشم كل هذا ما أنت إنا حمر أكيد كتير أو حمر لجوس ودويس كل يلاوة وأنا كويري قطن برو رجم كل هذا كله بتي ومجال ذي ذي ومجال ذي كل شيء وقصو بربارة و و very easy أنا كل لابد واحد بغدنا بغض مين اللي غاوي أكبره ما يتذكره مجال ذو ذي أنت كتفان أما دول ذي أنت كتفان عبسي أي كترتو وأنا ربين إني تجان أما أنا تيجي كريم بولوسو هنشوي وهذا مركا تاسع ذي مكوترتو يعني فكر كاسي إن أنا جو حن أم السنة هاي حدي أنا جو حمر جوجل اللي يدلو هذا وين اللي يدلو وح كون مجرى الموت اللي وغاوي وح ولا قصو كبسن كرا هدي اللي يدلو وحن أوجا شعب كسو ماليات هلكي إيه وابسمي لهاين إني كعيان صوتوا أنا معارض مئه أو قروة مئه وذكر دلاء أفكارته أدونك نوع كجرتها على الصعوبة على الصعوبة هدي اللي دلاء ذكر نوع بريد دولا نقوي هاي يجون الدفاع بيجي الدولا نفشل عن إيمان كرا فسأ مسنا لكن ولا يحرك راه وين إن تن أتري إن دلكا وهذه ما نتلو تلو وأداوني وكهذا سي دلال كان منطقة صعبة ما يقص على بده هذا سكة لو دتي على فيسبوك دي للدوبة يبا وكهذا سي توب كاستون وكهلا وهذه اللي هابد قبيل منطقة دي قفل قط هاجرة في هرمل لما جليه تذكر قبيل قط هاجرة ما ضحلا
taam haaran leed dadka qabiil ku taageera madaxda waa horta ku ugu fashilsan oo ugu xun hal mid aan ku sheegaa wiilka ee xasan cali qeyre ilmaadeerta la ah iyo wiilka farmaajo ilmaadeerta la hadan cadeey murusada ama mareexana meeqa murusada ah ayaa badda ku dhimanayso meeqa murusada ah ayaa baahi u dhimanayso maqeyra og maxaa qabiilku uu taraa hadii uu qeyre ka warheen dhammaan reerarka murusada qoysaska murusada ka warheen qabiil lama dhihi karo waa nin dhantiisa u socdee iyosan madax laga xadin qabiil ma jiro madaxna waa ku orkacsadaan qabiilka laakiin wax dhabka ma aha adigaa daacad ah adaa riwaayad kale kuu shidanta ku dhila iska ilow waa aqaanaa ninka ragga inuu dhaho aniga meeshan mushaarkay ku jiro waa difaaca laakiin qabiil waa wax ugu liita wax sameey laakiin haddii ay dankuugu jirto adlis iska sameey qiyaano qaran baa iska noqotid dhalinyarada hadda qaar baan arkay soo galay oo lacag qaata in ay dowladda difaacaan laba ninna waan arkay oo magacyadoodadile anigu naftayga si badan bahay waa aniga dhulkiisa wareegay oo aan arkay oo qaata lacag inay ku tufaan marka labadooda groupku ku jiraan hadda right now wayna daawanayaan waa ka badan yihiin labo maxaa oran lahayd dadka maanta lacag qaata inay difaacaan ama inay mucaarad ku noqdaan dowladda dowlad ninka horta waxaa ugu nasiib badan ninka dowladda hore difaaci jiro maanta dowladdana difaaco lacagna qaata ninkaas horta waa nin raga laakiin waxaa ceeb ah laakiin waxaa ceeb ah nin aan weligiis dowlad ka hadli jirin oo ciyaaro nooga sheekeyn jiray ama nooga sheekeyn jiray hidii dhaqan ama heesa noo heesi jiray shishadaha ka heesi jiray haddii maanta uu dowlad ama qabiil wax ku taageero kaasaa fashil wallahi ana benka aniga inaan run sheego aniga inaan run sheego kama baqo laakiin ninka noo heesi jiray ama fanaan ahaa ama shiishad ka joogi jiray ama wariye ahaan jiray oo aan weligii siyaasad ka hadlin ronaldo intuu u wareegay iyo goolu dhaliyay dhihi jiray maantana farmaajo qeyre haddana ceebta ee tahay qabiil si ah ku qabiila dadka u jeedaan kaas waxaa ku qiyaasi kara adduunka ma jiraan shacabku inay shacab baasu-aalahay way socdaan anada waxaan soo arkay hadda maanta muqdisho markaynu ka hadlayno dee dadka mucaarad ku ah ugu badan dowladda waa dad muqdisho xunirtoodu taalo waa dad muqdisho kasoo jeeda qabiil ahaan maa hadday noqoto anigii markaa waxaan isweydiiyey sabab ayaana dadkii u dhashay xunirtooda ee laga loo baahnaa inay magaaladoodii difaacaan inay yagii ku noqdaan mucaarad taasna waa dad badan baan arkay saasmarkaan weydiiyana aan ku yaadana waan xunrurtaadii baa maanta iyo tubori anigu aan ku barbaaray soo maaha dee iyo tubori ma jecli adoo finland degan inay tubori wax ka sheegtid oo waan difaacaya taas maxaa oran lahayd dadkeena intaa su-aasha ka jawaabin hal midaan xasuusinaa farmaajo waa ninkii ugu shacbiyada badnaa siyaasiyiinta dalka soo maray halkii laga taageeraayo magada laga taageeraayo mise cabdiwaaqa laga taageeraayo lagama taageerin xamra laga taageeraayo dadka xamar joogo maxay ka rabeen ku qabiil ma aha lacag ma siinin ku dhiig ma aha dhiiggooda ataa uma shubin asna uma shubin dadkaas waxay ku rabeen dowladnimo daacadnimo qarannimo maanta hadday kasoo horjeesteen lama dhihi kara qabiil haddii qabiil la dhaho shala maxay ku taageeraan imaanayso marka oo siyaasiyiinta meesha u dhashay ay u nacayeen oo farmaajo ay u taageerayeen taasa kugu soo laaban karta hadaa isla dadka reer muqdisho farmaajo waa diidan yihiin shalay farmaajo maxay u taageerayeen xasan sheekh ay u diidanayeen ila xasan sheekh magaalada muqdisho ku dhashay oo u dhashay maxay u diidanayeen maxay u diidanayeen cabdirashiid sharmaarke maxay u diidanayeen cabdiqaadir cusuble maxay u diidanayeen cabdi wacli giis maxay u diidanayeen dadka siyaasiyiinta xamar kasoo jeeda hawiye haddaan run idiin sheega ama hiraab laakiin farmaajo oo nin mareexaana oo aanan deegaankaas u dhalna ee u jeclaayeen farmaajo dadku qabiil waa ka noogeen waa ka daaleen laakiin farmaajo sidii shalay u dhudhurayeen oo u ilaalinayeen isaga uguma hambeen taasaa muuqata marka rajada maanta markaan ugu dee muqdisho aan tagay maasha allah yacni saq dhexaan soconaya dawenikii snapshatka kala socday facebook baddii xeebtii dadkii waxaan soo arkay in shacabkii reer muqdisho inay nabadda inay jecel yihiin horta oo daacad kal yalaad oo jecel ta anigoo kale markaa oo outsidero oo hadda sweden intaan ka yimi aan ka degay waxaan arkayaa markaa waniyo dadkan maxaa loo dhibayaa maxaa dhalinyaro boosko kale hadda oo dibadaha jooga maxay ugu diganayaan baan anigu isweydiin karaa waa sax taasna maxaa iigu jawaabi lahayd ama iga qancin lahayd si kale hadaa igu dhigta igu soo celi
markaan anigu muqdisho ka digay waan amuqshada tagay de Sweden ka yimi markaan hadda beach view kale fadhiyay waxaan arkay ciyaalka dhalinyarada badii jacayl nabadii jacayl ee qaraaxo dhacay ayaan arkay haddana saacado gudahood inay dumar kintii soo baxeen magaaladii ay haaqeen oo iska caadi noqday magaalada dadkii waxaan arkay dadkii dad nabad jacayl oo dadkii rabaan horumar iyo inay aduunki la tartamaan markaa waxaan isweydiyaa dadka dibadii jooga hadda Cabdi Qaadir Boosko kale oo ku soo tufaya markaan waxa ay leegtahay adigii iyo dhalinyarada kale mar rabtaanba inay nabadaasi ay jirto waa runta wixii aan soo arkay dhalinyarada ma fahantay taasna waxa qoranayd saddon sane dhibaato ku jireen way daaleen dhaqaalaha uma saamaxa inay dalka ka tagaan ganacsi ma haystaan bajaaj ku xamaashaan nolol low aqar yar oo tajaar ah marka laga reebo way dhalinyaradu shabaabna wax kama qaban karaan dowladna wax kama qaba in la noolaado qaab kasta loo noolaadee in la noolaada muhiim u ah iyaga ma hadli karaan xabsiya muteysan karaan dilay muteysan karaan xajabaadi muteysan karaan jir dilay muteysan karaan xabsiya muteysan karaan laakiin aniga nasiib wanaag ayagan u hadlaa dhalinta Muqdisho joogta iyo kuwa Soomaaliyeed oo gobol walba jooga afayan waa aniga waa aragtidaas joogta telefoonadii soo wacay dhibaatadaas ma hadli karaan aniga hadda marka meeshii warka la soo marin lahaa ayaa aniga hadaan u dhintana sharafa u arkaa way ma wala qala sifaan laakiin waa fahantay su'aashida markaan kulay anigu waxaan taaganay markii aan xamar aan soo arkay dadkan nabada jacayl ee nabad raba waa loogu diganaya marka waa adigu la hooyay ma hadli karaan iyaga ma hadli karaan of course ma hadli karaan fiiri inaysan hadli karin waxa ku tusays dadkan Muqdisho dadka ugu geysay Soomaalida aan jirin way hadda saw xaal arkay oo marka wadanka hor ugu jirin afar qof ayaa ka feefadis hal wiil oo maana mid kamid oo bush habad qosina wallaa fiyona iska baxa saddexda kale marqaatiikii ninka sida loo dilay maxay ka baqayaan biskoolad inay wataan xataa qaar laga yaabo laakiin waxay ka baqayaan effecta dambe bari in ayaga saameeso la dilo ama cidood in la dilo saddexdaas nasiib wanaag saddexda aamustay barina waa la dilaa iyagana halhal marka cabsida halka laga gaaray walaalkooda lagu hor dilo madan ka saadli kara hadda waan arkay dowladan waxaan ka ilaabay madaxdan dadka Soomaaliye ma dooran gudoomiyaha gobolka dadka gobolkan ka hadlayna Soomaa farmaajiga qeyr ka hadlayna yariiso ayaa hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ah dadku ma dooran iyaga mana maamulo mana dooran codkooda ma ah wuxuu ku leeyahay laakiin gobolkan anaa ka taliya anay dadka Soomaaliyeed ama dadka gobolka Banaadir degan kursigooda anaa ku fadhiya iyagana ma rabaan baad dii cod la qaado xataa laga yaabaa inaysan diyaar u ahayn inay ninkan dhageystaan ama wax qabadkiisa la jaan qaadaan uma aha diyaar dadku waa dad qasban almuhiim okay taaliftigeeda markaas looga baxaya dad qasan bada tiri saa looga baxaya taas waxaa looga bixi karaa dadkan inay qabiilka ka tagaan kadibna cod iyo qof iyo codkiisa santuuq lagu rido maalintaasi dee waa ahay way imanaysaa soo maaha way imanaysaa laakiin sootan aynu cadde sookamid dowladda Finland iyo tan Sweden ka imaaday ayaa dad level 1 inta ka qaadaan level 2 geyn kara laakiin dowladdan inay zero geysa maane dadkan ayaa laga rabaa kaalintooda inay qaataan oo ay kacaan laakiin dowlad ma jirto waan arkay su'aal kale dadka qaar waxay isleeyihin Subeer maanta siyaasad yaa baray oo siyaasad snapchat ku naqaanay siyaasad taasana ka jawaabaya waan ku daawadaa waxaan ahay taageerahaaga ku daawada meel kasta aan joogo marka hadalada iyo tobiyada ka hadashid ayaan aad baan ugu bogaa su'aalo anigu aan hayeyna oo anigu deeyaan aan rabay inaan ku weydiistana kuna kamid ah maanta aan ku weydiin marka fursad oo tawaaban rabay anugu laakiin siyaasi ma ihi ninkana kaga fiican anugu siyaasida wax i weydiinaysay cajiiba taameelo kala kaa filaya laakiin dhinac kasta ka diyaarsanta waxaan arkay hadda intaynu qadeynaynay ayaa waxaan arkay waa lagula soo hadlay inan baa kala soo hadlay wadankii jooga ninkaasi arrin buu kuu soo sheegtay ma wiigi imisa jeer bay taasi dhacday in lagu hadda anigu indhahayga baan ku arkay laakiin taas hadda waxa ay Facebook ka daba geeyo bit meel restaurant aan fadhino ka qadeynay telefoonka Cabdi Qaadir Booska la soo qaraacay nin baa soo qaraacay ninka arrin buu rabay inuu Cabdi Qaadir uu ka soo hadlo oo wadankii ku saabsanaa marka su'aashaas weydiiyay oo siyaasiyiintu saas goorm intee bay kula soo hadlaan wiigi aad imisa jeer baa yarkan hadda magaalada Muqdisho degan yahay iyo kuwa saaka ka horeeyaba waxay ka hadlaan dhibaatada lagu hayo shirkadaha iyo dowladda ku heeso hadday hadlaan cawada waa la dilaa marka kuwaas haddaan u hadli waayo maxaan ka noolaa aniga way kuwaasaa ku faanaa inaan u hadlo oo hal doolarna ka rimo wallahi alcaliim daacad ahaan ma uga hadashaa mise laaluush ba ka raadisaa
in dadka hadii soo wacaayo waa dad nolol raadis ah ma garan kara qof anoo Yurub joog inaan dhaho wiil Soomaaliyeed oo dhiban lacag si taa afkayga ma karo inaan isaga caawiyo ayaa gar igu ah xaqna igu ah laakiin ina afkaartiisa gudbiyo qofka soo sabalood ma laha aniga dadka dhiban ayay inaan u hadlaan aad u jecel waa balwadeeda waa taa Facebook idan aniga dib ugu yeeyay aad qadaba smart markaas wareysanayne de waxaan waa wax hubigiisa baa u ahaaba from the beginning oo muhiim qof derba inuu Facebook ku soo caanbo sida maanta ay jiraan qaar de content iyo $100 qaata of course and socialid ugu dambeysay maxaa maanta kula fursadan hadda and Facebook gay kun qof ma gaarin arway gaarin arway shidana waa gaarana maxaa chance a ku siin lahayd yaga inay ku difaacaan dalkoodi ilaan gidi waxaan dhawaa muwaadiniina waxaan maanta ku sheegaa halku dhig aniga aan sameystay badda Liibiya markay dhalinyarada galaan ee badda doontii la jabto dimeedki badda way soo caarinay ilmaha dadan caarida family ari badda ari wanabad ma maqlay awd daran tafidkiyo idada walaala badda ari waxa la wax badda markay gudaha ku jirto markay hirka soo laabto maartay way waxa la wage sala english markuu soo laabto daa wax ala imaan wax ka soo wasaqar way soo celisaa waa wasaqda bini aadna duu ku dhacay haddii diamond ku jiro dhagax wixii soo laabtaa la way soo caarisay badda way soo bina way wax yar ka soo sameysatay ama haddu bini aadna way soo dishay haddu dhagaxina muddu ku daalay banaanka iska keenay markii way caarisaa allah badda markii wixii markay soo caarisay bini aadanka wiilasha ay soo caarisay shaatiyada suwaalada watee biyaha hirka inta ka marayaan waxay isugu jiraan abgaal marayhan murusade isaab dir qabiilada Soomaaliyeed dhan ayaa meedkaas u siman haddii abaar dhacdo dhimashada macluush dadka u dhimanayo qabiil walba ku jira saf waaye taa waxay ku tusaysaa geeridu qabiil ma leh baahidu qabiil ma leh dulmigu qabiil ma leh dilku qabiil ma leh inaad kacdaan qabiil ma jiraa maanta aanan Liibiya ku dhiman qabiil aan baahi u dhiman qabiil aan la dilin waa dhibannahay inaan tan ka kacno qabiilka iska ilaawdan dhalinyaro qarannimada aad gacanta midig ku qabsataan oo ruuxnaan ayaan keliya idinkugu baaqa intaa noolahane intaas aan idinkugu baaqa ka fiiri example waxaan kugu soo qaaday waxay tahay qabiil laan dheera ah oo aan bad ku dhiman oo aan baahi u dhiman ma jiro qabo taasa inaad halku dhig ka dhigata rabaa aniga taasa talad ugu dambeysay siyaasada taas waa shantaa su'aal inta ugu diin kartaa hadaan tan isnaba iska dhigaa ma isla banaadina snapchat kiraada la shantaa tii su'aal aad ayaan saaxib kaaga mahad celiyay sharaf iyo karaamo ina igo ogolaatay ogaadana kunka qof ee hadda daawanayay inta kale si daawanaysa kitabka jaamacan maraya su'aal quriya oo aan weydiinay mu ogeeyay wallahi mu taas anaa waxaan kaaga mahad celinayaa horta Subeer dad badan ku yaqaan Soomaali ah waxa ku kasbatay daacadnimadaada iyo hufnaantaada af Soomaaliga badan ma fahmaysid kartidaada dabcan kartidaada ku kasbatay waan ogala intaan ana su'aal raqaba markaan dabcan waa i weydiiyo 10 su'aal ama 20 su'aal waxaan noqdaan ba hal baahis ta qof kasto wuxuu leeyahay wax lagu amaano aniga waxaan kugu amaana dadku way kala hibo badan yihiin ninkan anaga iyo Soomaali farabada wuxuu nooga hibo badan yahay waa ninka maanta aad isawo tagi kara Nairobi tagi kara, Xamar tagi kara, New York tagi kara, wax tuhun ah isan jirin, wax shaki ah isan jirin, wax uqdad ah isan jirin, maxaa keeni kara qofka isaga intaas qabin. Haddaad intaas ka fayowday, dadkuna way ku fayoobiyeen horta taas waa kuu sheegay. Thank you. Okay, ma tihid nin inta markaa laga soo tago amaanta kuguma dheereynayo, nin ganacsada ah ma tihid, nin taajir ah ma tihid. waxaa tagtaa Addis Ababa New York safaradaada dii xataa farmaajo ma sameyn karaa farmaajo uu sameeyay xataa musuqmaasuqa lagu eedeyn karaa wariya hooy wargada dagabay qofka hadii madaxweynaha way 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 taram ma sameyn karaa way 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 sidoo kale dartaa Singapore la imaaday marka wax kaan raa filo wiil musa ama July 10 halkan shirki wax ka dhacay Putin iyo saga si waaye adiga ma kaan kaan raba in hada dukaan Subeer la aha kama furnayo tobori in waad wareegtaa dadku marka aniga waxaan ku weydiinayaa su'aash waxa ay tahay waa loo dad ayaa is weydiinaya su'aalahan way oo ka jawaabay laba su'aal si geesinimo leh ku weydiiraba because weeyse ima dhorna halkaas snapka ugu karbaashi rabta halkaan raa marka inaan ka weydiiyo kala aniga arkay waxa jira way walaalkii waxa laga yaabaa inuu saraal ka aheen inuu san ogeyn inuu san diyaar waxaan rabaa lacagtan aad intaas oo safar ku gashid muku dhahay inta ka keenta iyo adima leh iyo muku dhahay yaa ka taa kuleeyay arintan ilaahay kow waa ku raacsana ilaahay kasoo kow wax baa jira leeyahay saving account 20 sano ayaa 10kii ugu dambeeyay aan qaadanayay £1,200 oo pound
every Friday, every Saturday. حساب تاسو مي عندكم مركز إنتي نقولس تاسو مين سوا؟ تاسو مين؟ وأنا كامل وقتها بتاس. آه تاس. تاسو مين؟ تكلنا. ده of course سوبر توريزم دار كي هو يشركة دي هو يو مركز إن saving account ويه سكرتكو. هل كسؤال قد ما بس عنك؟ تي كلا. وحوي. كم كان قفود وحام خبا سيال بقولي اسمه ديني. على مدى صانع محلو لجينا. ولي سؤال لمن قبل على متصوا إليميناتي أي دتك قاروها إستان قارو حيوي ده هذا هو نيو وورل أوردر وحوي أدونك إنجر إلهي كسوك إنجر أي أدونك كنترول ككوها يسق أنت سومالي يو مسلم يقال يو أدوك يهودي بقف كستا ما بدنا دتك مركا قاعدن كرا أما لوع سمي كرا أما لا ما كره سومالي دينا مركا هذا كوشي يا شباب سومالي دينا سديد وي صدح وضمر مشروع ابي ابو بليز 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 كيف تو من هذا سؤال بي ويديسي ما كان جوابه حتى ولي بي حدا انت ما كان جوابي ما انا جوابي اوكي حتى وحرمه تبرك ردت كلينا برتروجوم هذا علو تاني وين سي وضلنا هنا في سناب شات أي سي وضلنا هنا وأم الشيء علو قد الشيء أوكي يا استعمال كذي تذكر أول شيء ترى بع سديد سومالي دينا ما قاعد استعمل شو كمان سديد أنا وحام كوري يا إسكله يوحى إسكله تقول تذكر جوجل تذكر وضد البحين كلي الله وات إروك لك حياة عاد تكلم قصص قصص